astaamahan haddii aad ku aragto shahwadaada jooji wax kasta oo macaan waa inaad joojiso. Ma ogtahay in shahwada ama biyahaagu ay yihiin muraayada keliya ee ku tusaysa heerka sokortaada, muraayada ku tusaysa caafimaadka jirkaaga. Haddii aad ku aragto labadan calaamadood ee la yaab kale cajiibka ah shahwadaada, jirkaagu wuxuu ku leeyahay fadlan biliis jooji sokorta, jooji wax kasta oo macaan. calaamada koowaad shahwada oo noqota sida biyo biyo oo kale khafiif ah, water spam. sokorta badan waxay dhalisaa infection, caabuq. sidoo kale waxay hoos u dhigtaa hormoonka testosterone, taas oo ugu dambeyn keeni doonta in ay baaba'do tiradii shahwadaada, in ay baaba'do tayadii shahwada, in xitaa ay baaba'do dhaqdhaqaaqii iyo dabaashii shahwada. calaamada labaad midabka oo noqda sida huruud jaallo oo kale ama dambas oo kale. sokorta badan waxay saameyn ku yeelanaysaa qanjirka prostate, waxay dhalinaysaa infection. sidoo kale waxay dhalinaysaa wax laga yaqaano oxidative stress, oo ah unugyada shahwada inay ka dhigto kuwo daciif ah oo aan lahayn awood, taas oo ugu dambeyn keeni doonta in xitaa shahwadii ay dabaashii weyso, inay dabaalan weyso. sidee marka arrintaani looga badbaadi karaa? maadaama calaamadihii labada ah aan sheegnay, waa kow in aad joojiso wax kastoo macaan, energy drinkska, cabitaanada warshadaysan, wax kasta oo sokor lagu daray waa inaad joojiso totally. wax kasta oo sokor lagu kariyana waa inaad joojiso. qodobka labaadna waa inaad cabto ugu yaraan 2 litir oo biyo ah maalin kasta. haddii aad 2 litir iyo bar cabtana way kasii fiican tahay. qodobka saddexaad oo aad arrintaa uga badbaadi karto waxay tahay inaad isticmaasho waxyaabaha laga helo maadada ama cuntooyinka laga helo maadada zinc. inaad isticmaasho ukunta waa mid kamid ah cuntooyinka laga helo zinc. sidoo kale lowska ayaa kamid ah cuntooyinka laga helo zinc. waxaa laga yaabaa isbedel weyn inaad dareento. waxaan rajaynayaa mawduucan in uu aad ku anfacay. saaxiibadaada kale la wadaag.